نقاس حقيق بقاله وحقيق ذو إني إذن عن طماها إيه وحلا عليه وحي إسكوها إستان مجد وسياسة ودقال سياسة بل نكن إيش عيني وفردية محولة فردية وهو سير كي أمني قال لقولي خيرين وسكو دريا بل أمني قال لقاها الله يا مركا واكي مركا إينها برجع لها قبطمي أنا هي إلا والله كان نقصه ونرى كان نقصه نكريه إن لقبته أو أي ندله أو كنت كنه أو أن لا أصن أو لو هذا إيه لو ده إيه إيه ورابع يا شيء دو عضه أنت ميانة هاي نك المجرم كا إيه مجرم كا هنا إيه أن نحين إيه ماله الصعدة إيه كتشدد يكو قوي مو يعني والميانة نان إنا نسق قبرنا هاي ورواسو سوقبسو واسل حلو وواسل حلو سوق بصو الرماهن عيلة فوي يا إيه علي سايد قشكي الرماهن عيلة فوين يا إيه علي سايد وحا قصو على وذوك توضو لون ضلو شاي سوق بصو وقسل حلو سوق بصو وسيدي اللي قد لي لها بلينا كاهن نو شرح سوق بصو وقسو وقسل حلو سوق بصو من نوليني من نولين يا مولي ودوني لك اللي يفسدان لو قيسين يا ودوني لك اللي يفسدين وانا لو قيسين بوش يا بل امضى حقيا لغوة دا بل حقيا كسع دا يا ما قرأيسا يا والله تنوق معان ده يا سوق بس سوق بس الحلو سوق بس الحلو ولا بسوق ايه ولا بسوق ايه يا بل حسن ديقو نيكي أشيغي سينا سوماليا لو دورتا وعكو وريقا لي سينا يا جبوتي يا ونكا قرون تاعدن إقارة تاعدن لو ديبي يا دبع ير بكو وريق سينا يا دبع ير يا أيو كو وريقا لي سينا يا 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 سوق بصدى سوق بصدى يا وقاس الحد وقاس الحدو ميام سوق راعة سوق وقاس الحد بان راعة يا دوي وروحوا إلى هذه نيجي نساك ساكا وحاولوا إلى هذا وكان السوق وقال سلحد السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. خير ان شاء الله فينا الله يا وآل دي كودي دي دقالك عيلة فوين يا علي ساهي ناد كهذا شان دونينا إلا عيد كلمة شرتي برجمر كورو السلام يا محمد الصومالية ملك ستي تشوكتو ان غاراكو ريروغوي غابا سي سلام يا ان تقال غادي عارفان غحما هاي صح وحانا الله يرتباق بانو كتريا قال كباق وان دري وحان لها هاي قال ويل باكو دش ويل باكو دنتا ويل كما دشو قال كالا تشوشيو قد كاو وضا دشي ولا لها اشكو كوريغا اشكو اوتا قال كالا تشوشي انبان لها وقدو لان قال كالا قال كالا سوا قال سياسة ديسان وكا مركي انا قوح فضانا
dad badan oo goobaha dagaaladu ka dhacayaan jooga waxay sheegeen dagaalkaas inuu siyaasadeysan yahay oo xukuumadda Soomaaliland ay wado wasiirka arrimaha gudaha wuxuu fadhiyaa caynaba laba talaabo ay u jirtaa eelaf weyn waxa weeye ma iman ilaa iminka saacadda aynu hadlayna ma tegin goobtii wax ka dhaceene 12 qof ku dhintay 12 qof ay ku dhaawacmeen waxaana cadeyn u ah inay wado xukuumadda Soomaaliland ay doonayso inay isnaxsiiso dadka iyo dalka dadka jooga siyaasaddana ay uga jeedaan qasmiga wadani iyo waxa weeye iyo habar jecle inay kala fogaadaan aweye ciise muuse iyo xasuga wadani ay kala fogaadaan meeshii waxay doonayaan inay weligood sii fadhiyaan kursiga dalkana qaska uu ku jiro dhimashada uu ku jiro dagaalka uu ku jiro haddaba waxaan ugu baaqayaa dadka cidhaad garadka aqooyahanka salaadiinta waxgaradka dhallinyarada haweenka aweyey in laydinku shaqaysto maaha in dad danlihii dagaalo dhexdiina ka furaan maaha in dad waxa weeyey doonaya inay kursiga kusii fadhiyaan madaxtooyo ka dhigtaan inay waxa weeyey dagaalada tuurta ku soo qaadaan oo dhexdiina dhigaan maaha inay lacaga ku fangareeyaan sidii qarankii jabay ee 25-kii bishii Jimcihii jabay ee ummaduba Muuse Biixi iyo Maxamed Kaane ee mas-uulka ka ahaayeen ee xukuumadda Soomaaliland ee la leeyahay qarankan maxaa jabiyey ciidankii 2013-kii la dhisayay iyo qarankii la dhisayay iyo awooddii inay dadka dhibaatadan iyo dagaaladan iyagu ay sameynayaan ay dadka indhaha dadka ay ku jeedinayaan qarankii jabay ay ka jeedinayaan ee ku jeedinayaan dagaalada eelaf weyn iyo Cali Saxiid. Sax. Haddaba waxaan leeyahay dadku inay wax gartaan aqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqeyso, ilaa hawiya aadan dadku way isdilayeen, hase yeeshee maanta Soomaaliland ama waxa weeye maamulka Muuse Biixi wuxuu ku jiraa xaalad dadku waxay ku jiraan aad iyo aad u adag. 91-kii waa soo joogay, 88-kii baa soo joogay, 94-kii, 92-kii nimanka dalka haystaa waxay ilaa maalintay gaashaan qaadeen waxay aadaysteen inay dhiig bilaadan daadiyaan waxay aadaysteen maray jaaban noqdaan iyo maray dagaal sokeeyo bilaabaan iyo maray reer isku diraan waxay noqdeen dad noloshoodii ay noqotay dadka bilaadankii inay istilaan dhiiggii inay kala daadiyaan dhaqankoodii iyo noloshoodii iyo shaqadoodiiba waxay noqotay intaa sax waxaan u arkaa tiqaaxo ay dhigayaan dagaalkii 92-kii dhacay waxaa riday Maxamed Kaahin iyo Ilaahay u naxariista waraabaade iyo haweeye Muuse Biixigaas oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo Salemaan oo ahaa waxa weeye wasiirka maaliyadda sax dagaalkii 94 dhacay wasiirka maaliyadda waxa ahaa Salemaan dal wasiirka arrimaha gudaha ina Biixiba ahaa Maxamed Kaahin wuxuu ahaa taliyaha qaybta 12-aad ee ciidanka hoggaaminaya ciidanka waxa weeye maamulka cinaxa Jibraan Cigaal markaa haystay maamulka Soomaaliland sax ee beelihiisu tagay intii hoggaaminaya Maxamed Kaahin buu ahaa garxajisla dagaalamaya kumayaalka ka laayay sax maantana waxaa la doonayaa tiiti mid la'aad in la keeno in waxa weeye beeluhu iska hor yimaadaan in dagaalku sidaa ku socdo in layidhaaho waddankii dagaalaha ka socda dagaal sokeeya ka socda doorasho ma qabsoomi karto sharci lama samayn karto waxa weeye edejiid iyo waxa weeye aqbalkii beelihii salaadiinta abarjaliya guddida waxay soo saareen waa aqbalay ayuu doonayaa inuu dagaalka ku waxa weeye soo hoos geliyo oo waddanka uu ku baabiyo sidaa sax haddaba waxaan leeyahay dadka anigu waaba yaabsan waxaan sayay dadka reer Soomaaliland waa la qalay waxba loo qabtay xukuumadda Muuse Biixi iyo inaka ayriyan Biixi iyaguna waa falan yihiin waxa weeye inaka ay kullu waa falan yahay ninka falana waa ina Biixi dalkuna waa falan yahay ninka ina waxa weeye waa madaxweynaha Muuse Biixi
dadkii waa yaabsanahay dadkii waxa weeyey dadkii waa ka tashan maayaan nabadooda ka tashan maayaan horumarkooda ka tashan maayaan waxa weeye dariska iyo walaalnimadii iyo wixiiba way lumeen waxa weeye dadkii xabad un bay shitaan oo iyagii gudahoodiiba laysu isticmaalaya sax haddaba waxaan leeyahay habar lamaan nimanka habar lamaan leeyahay iyagaa dadka iska xiga iyagaa walaalaha iyagaa weligoodooda degi jiray iyagaa inan iyo aabihi iyo inan iyo abtigii iyo inan iyo seedigii iyo inan iyo adeerkii iyo inan iyo waxa weeye kaawow bay shitaleeyeen dadkay isu qaban jireen berigo hore marka cid kale islaaya iyaga dadka isu qaban jiray isu raaci jiray marka waxaan leeyahay walaalayaal caqligu ha shaqeeyo xukuumaddaasi dagaalka ay soo abaabushay ee doonaysa meesha inay dab ka shido ee doonaysa dhiiggiina inay isku daadiso ee doonaysa inay waxa weeye kursiyo doorasho ay kusii fadhido ha yeelina baan leeyahay ha yeelina waxa weeye idinku gudihiina guddi qabsada idinku gudihiina heshiiya idinku gudihiina idin soo dhexgelin maanta dhowr iyo toban baa dhintay horena rag baa u dhintay intii dhimatay allah ha u naxariisto inta noola caafimaad allah ha siiyo ee dhaawaca inta kalena ilaahay beerkooda burcada isu mariyo allah isu soo jeediyo waxaan leeyahay dagaalka intaa ku dhimatay ku joojiya haddii dagaal dambe dhaco in ka badan unbaa dhimanaysa waxaan leeyahay dagaalkaasi waa dagaal siyaasadeysan waa mid waxa weeye xukuumaddu ka dambeyso waa mid dhaqaale lagu bixinayo waa mid qarankii jabiyo dowladdii jabtay lagu baabiinayo oo indhaha dadka bini aadamka xagga loo jeedinayo waxaan leeyahay dadka gacmaha la isqabsado maamulka muuse bixine meel ha looga soo wada jeesto ee ku fashilmay qarannimadii iyo waxa weeye dowladnimadii iyo isku hayntii ee somalilan dalkii baxayay ee ubaxa baxaya ahaa ee iftiimayay ee aqoonsiga maraayay waxa weeye waa taa maanta waxa weeye shooliya sanaag iyo cayna calankii soomaaliya ka taagan yahay waxa weeye intii kalena waxa weeye dabka qiiqaayo ee burca berigeediyo iyo sanaagba dagaalku ka socdo waxaan leeyahay calan kalo qashangeligu samaysteenna wararka iyo baraha bulshada la wareejinayo waxaan leeyahay dadka waar waa aragtaano meesha dowladii ma jirto iminkana waxaaba wada hadal u socdaa madaxweyne xasan sheekh iyo xukuumadda wadahadal baa u socda oo markuu ku fashilmay waxa weeye hogaankii iyo waxa weeye dalka inuu isku sii hayo inuu dalka laga yaabo inuu iibiyo muuse biixi uu lacag jecel yahay inuu dalka iibiyo xoogaha kalan loogu shubo jabuuti iskaga noolaada ama jarmal waxa weeye isnaana uu noqdo maamul ka tirsan soomaaliya ayaa iminka hawshaasaa lagu jiraa jabuuti baa la wada joogaa waxaan leeyahay markii horeba soomaali baynu ahayn soomaali baynu ahayn qoladiyaashana ma baxdana inay gooshato ma dooneen qurco markii shirka lagu qabtay afarta kono square baa laga qabtay khasab baa la yidhi ku dhawaaqa somalilan iyaga qudhooda may dooneen markii dambe lagu dhawaaqana sidiiba ayaa ilaahay u barakeeyo waxa weeye rag dee maskax leh oo aqoon leh caqli leh baa hogaaminayay maanta dalkii wuxuu ku jiraa gaajo iyo haraad iyo dhiig iyo waxa weeye dhibaato maanta maalahay ka xuntay somalilan ma soo marin waxaan leeyahay dadka ku dagaalamaya nimanka ciise muuse iyo nimanka abar yoonis halkaa ku dagaalamaya ee ciidamada soo fadhiyaan ciidamada kale alla kala qaado qolada garxajisna waxaan leeyahay qolada garxajis berigii aan anaku doorashada dooneynay waxa weeye dhib kasta iyo dhiba ata kasta iyo hadal kasta iyo dil kasta iyo wax kasta waa u dulqaadan jirray waayo muraad baanu leenahay muraad kale leeyahay baa ka weyn wax kastoo dhacda oo dhibaato dalka ka dhacda waana aragtaano nimankii ay shayseen iyagii baa dagaalasho abaabulaya oo reerihii isku diraya waxaan leeyahay guddida guud ee garxajis iyo xusbiga wadani waa inay ka shaqeeyaan arrintaa nabadgelyada waa inay ka shaqeeyaan walaalnimada waa inay ka shaqeeyaan waa inay siday dadka usoo jiidan lahaayeen ee dadka walaalayn lahaayeen ee cod u heli lahaayeen anigu waxaaba rajeynayaa aan sidaan anigu arko waxaan u malaynayaa inaan doorashuba qabsoomayn ay doonayaan doorashada inay dagaal iyo dhibaatay ku dhameeyaan xilliga doorashada waxa weeye la qabtay waxaan leeyahay dhammaan war nabadgelyo ha lagu baaqo gacmaha ha la isqabsado ha laga shaqeeya sidii dadkan isaya loo walaalan lahaa ha laga shaqeeya sidii nabadgelyo loo heli lahaa
laga shaqeeyo xukuumadda dadka isku direysa ee dadka kala dilaysa ee dadka wax weeye ay raba fadhida sidii looga hor iman lahaa halkana waxaan uga soo jeedinayaa beelweynta abar jeclo way ogtihiin ciidamadii gooja cadiya maraaga ku jabay iyo boolaha xergegan muuse biixi intii subeer awal intii habar awal uu kala soo baxay iyo wixii ciidama iyo wixii ku bahay ee meesha yaalay ee cuslaa iyo intii habar awalba muuse biixi iyo janaka taane way kala soo baxeen inakahin wuxuu la joogaa cidla wax allaale wuxuu ogyahay ma jirto daadkaa hoos maraaya markii ciidamadii lakala quleeliyey ee lakala heebeeyey ee lakala waxa weeye ciidankii muuse biixi uu la soo hadla taliya ururihii askarigii uu la soo hadlay ee hunkii cuslaa ee taarkii iyo isgaadhsiintii la laabay waxaa lagaga yimi intii abar jecliyo iyo waxa weeye iyo intii garxajis maantana dadka dhintay boqolkiiba sagaashan waxay u badan yihiin abar jeclo inta lahayaana abar jecliyo garxajis bay u badan yihiin waxaan leeyahay dalkan maanta mar labada yaan dagaal layna gelin yaan waxa weeye layna khaldin dhulbahaanta dhulkaa isagaa leh dhulbahaanta dhulkiisa isagaa leh dhul uu naga haystaana ma jiro dhulkiisii buu degan yahay haystaa waxaan leeyahay war haddaa alla aabusaarsateed oo allahag beesheen oo a shaqo beesheen oo a camal beesheen ee waxa weeye a ku dhamaynina meel hataa dhibatoona naarta gelayso haddii lagu dilina naarta aad gelayse degawaanidaa kuwa ganacsatada isu dhiga oo reerkiina haddaa aduun doonaysaan aduun uga taga haddaa kolleyba cidlo ku dhimanaysaan kolleyba haddaa cidlo ku dhimanaysaan haadyahasa iyo waraabayda cunaayo ee baabuurta waxa weeye ganacsatada isu dhiga oo reerkiina kharash uga taga kolleyba waa dhimanaysaane waxaan leeyahay waa dhulkuwaa dhulbahantaa leh inagana duulimaad inaguma aha maamulkaa sheegay garaadadaa sheegay waxgaradkaa sheegay maadaamana inaka dulimaad inagu hayn dhulka maanta ciidanka inanka aan ku uruurinaya oo dhulkii abar jeclo dhulka ciidamada magaalooyinka o dhan laga soo uruuriya lagu uruurinaya waxa weeye waa degaanka abar jeclo waxaan leeyahay abar jecloy muuse waa kaa abar jecloy inanka ahin waa kaa abar jecloy inanka ahin degaankiisa waa gowle laaliyo ballaha laaliyo waxa weeye iyo haya bar iyo haya iyo cumboole iyo balya fiin idinkuu doonaya degaankiina inuu gubo degaankiina inuu gubaa buu doonaya muusaa boqor iyo cumar iyo salaamadow ayuu doonaya ubadkooda inuu ku khamaaro wuxuu doonayaa inuu dumarkooda ku khamaaro caruurtooda ku khamaaro oo xoolahooda ku khamaaro oo dadkaasi waa dad dadkaas reer hawdkiinanka ahin way barteen waxba kama maqlaan laakiin dadkan baran ee wuxuu yidhahaba odhanaya waa inanka ahin waa dadka reer bariga ah cumar iyo waxa weeye muusaa boqor iyo reerka la yidhaha salamadow waxaan leeyahay war degaankiina ayaan ciidan ka duulin dagaalkiina idinkaale dagaala wiil baa ku dhinto wiil kuma dhasho inanka ahin caynaba kasoo kiciyo kushiida halka waxa weeye kushiida isha caynaba waxa weeye kasoo saara dagaalkana diida maanta dagaal looma baana awl horena dagaal laguma qabsan sool iyadoo khatuma jirtay ayaa siyaasad lagu qabsaday iyo wadahadal iyo dhulbahaantoo laba qaybood noqdo qaybina puntland noqotay qaybina ay noqotay somalilan maantana tiibaan taaganahay owlba xoog lama qabsan haddii dhulbahaanta ayayse ka tashado oo iyagu dowladda ileeyay samaystana dee inakuba ayaynoon ka tashano dowladda inloynaybal samaysana faraha laga qaado sax haddii waxa weeyey kalena lagu dadaalo iyaga hala xudxuto hala kala qaybiyo walaalayaal hala yidhaaho hala sabaaro awlba saasay ku yimaadeen sidaa ku yimaadeen hala isticmaalo laakiin xabad lagu ridayo dhulbahaante oo laleeyahay xoog baa lagu beriya xoog baa laydinku qabsanaya warma wixii aynu shalay diidnay amiisiyaad barow oo waxa weeye daaroodii xoog inagu haysan maayo ayaynu maanta aynu doonaynaa inaynu ku samayno daarood iyo dhulbahaante annaa xoog baan inagu haysanaynaa taasi caqliga sliimka qaadan maayo dadka qofka dadka caadiga u fakarigaa qaadan maayo waxa weeyey maanta soomaali kamay dhicin ninka layaha muuse biixi iyo maxamed kaahin soomaali waxay usoo kaxaysteen itoobiyaan markii ay siyaad barre la dagaalamayeen ciidan itoobiyaana ba watay waxaan maqlaya qaar leh meesha huwen baa timi daarood baa yimi owaadeen baa yimi waxa yimi waxa weeye ma jeerteen
دولوبا غورغاغا حدد دفاع ايش الدفاع دولوبا حافظ هذا الشوك دولوبا غير كاغا لا شوك ايسك ديبان سيدي نايف ايسك ديبان فيصل علي ورابو حكومه هيو محمد كاهن وحب حكومه هيو منصبيحي وحب حكومه هيو حدد ديمتو الا ايمكا تحسين مودرين ربي حتتكي كوبنتي كوتش عادي ومراغي بهلا حرجين الا كاهن تحسين مودرين نوحتاري وشبيو وعوي بابيان تحسين مودرين إمي كابو أدير وضع كويس تنوح تاني عود خلق الدوبي أولي علي برق حباشي ساسيق وتصوم أدرق آه يا آه وان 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 مقيست وان مقيست مقرد صح مركاو حوي مركاو حوي أورتا تذكري وي وهيهين هل كاين دي مظاهراتان شدي سيران لانتا مصبيه يينا كاين يوسير كاشان يتاني قرقا قد هذا الله هاير يجيت أبتكو دبا إلين الله هاير أي أرجيسية برعية بربرة هي تكمل مظاهرات هي مظاهرات دولة الشعب أبو شيء هي بيرة إذا كانوا قرب تجنا إذا كانوا قرب تجنا إذا كمبيا ما إذا كم مصبيه أوراي إذا كمبيا ما إذا كين تاني أوراي إذا كمبيا ما إذا ك أوراي نوع تاني ما أنت وانا شيء ضرر إذا كرجي شبيه يا حكومة دي شبيه شيء وان مدحوري قالوا برلمان وقفري سنة حلك لقى حيوبين صح وشنك عيدك حلك لقى حيوبين آه. ووشيرك الرماه قدها وقفش المي الرميه قدها يام لقى قدها حلك لقى حيوبين آه. ما انت وانا سيبتر تدكيني صورت تقنادان صح وعين بقى يتشوغان وانا بيهنا وحنوصان يقولوا ماذا حديك باك قفل ماذا حديك كتنا آه. وفتنا وفتنا ودري مدحوري حسن الشيخ وشوغا وحوي شبوتي هاي وحلاها قشوق قبل تبيني ها ور ور صومالي ور إلهي الله جيابه والنبي قال الله صلي عليه الصلاة والسلام ور أنت نأنت إذا جيسنا إسا يا أنت سيد جيسنا إسا مرة سيد جيسنا إسا هدينا ولا بقى فيسبوك إسا يا كه الله نبي قال يا كه الله أورمر كه الله وعوي يو ولا بقى يرا ورد دول اللي كمان مرة دول كانوا ويمتكن ناس صومالي هو ولا له ولا جد نكلي تيجي بيس أو عوي يدل سومالي نقول بيلهي بوك بيرة صح إنتي أنا كير كوك بيرة وين ما يشلنا هو البانتي إنتي لهي كوك بيرة هو هايستا ها وعوي يني بتجلي أنا كوك هذا نورانو شارل ما أنا كوك هذا نورانو من دماغ أنا كوك هذا نورانو هدي له هلا سومالي مدرة أنا متكاهانو أنا وعوي ما توه حن كتشري ست هي ست سنوات بين كتشري إن شو آه أنا هين تغالى عينين هلين وشارع عينين هلين وحوية سومال لهم بان ليلها الحمد لله رب العالمين سيدا صاحب يكون رونيت سيدينا لبدا دودي لبدا دودي لبدا حكومة كل مية مصبت وقامنا يا باكر الدين صح ما انت وحلوه بهاية سيدي دالك يضد اللوه بتبعد لها اللوه بتبعد لها حكومة مصبت يا انت كحيرا يا غران كان قعماء سقف سن لها يا هذي تقال تاي يا هذي شو القرن تاي يا هذي مظاهرات تاي إن ماذا شوية ذا لوجود داتو تلك السيدي لوبت بعدين لهبا مات اللوبة هي صح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والله وطلو طلوي لكن سدمي ملا مغلية تتكلم لها اليمن لهين دحية يمن يا السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. هذه أكبر السلام يا أخي يعني لما أنتي بدوينها هذه يوم دقيشنا يدري يدبد بق. رافع السلام والسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنت كذب لو حويان يعني دور قضاء ما لعبت يد الشاق. هو صح. تدي على هاي. صح. لما دور حكوس أبشي يهرتها لما يجي شمال لا لورنت ريو عند. صح ولدي ديناه وريه اا ومركه وردت كوغاد ديناه وريه شل ديناه مكنا لديناه هي بين الخليه شقتها ها ابتي عدك كره يلا قاد ها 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 marka de wixii de waxay wada ognahay in horta la diiday in la wada yeesho wixii Soomaaliland loo jiray naam naam ana ku saxayta ha markii la diirayna ha ee dadkii de islaamka aha ee meesha isku yimi
قيبه كامل دي اوغادين اي لحدا دوخنا واخ صغير ايما هي نغرا صدا ها كان اللي دي هي ليه حضره واخ وي الا خليشن دوني مينو الا وريشن دوني مينو ها دك وخان غانتا كو هي وخان سمينيه وخان سدن قسيانه اي كوخت هي واي ده كوخ ده نوع عاصه ده الا اسكا قسم يعني افيا هاي ما هو سيداي تاي اوكي arriga uu wuxuu yaalaa marka qeyrta la yiraahday saa naxam xaqbu u yaalaa ilma shaqo saxaqo ha waxa rimayda ka dhamaatay de qaran kar inta riwaayad baaysan riwaayad hadda riwaayad haysar ilma adriya anagu kuma jiri karayno waan ka baxray de khasab kan iyo tuub kan iyo xoogna inaga daayay way ilaa xoog cidna lagu maqsare naxam halkaas waa halka way waxaan leeyahay in أنت واحد كور أنت تقال كان أنا كوجود ترى تقال كان ألف وين يتقال كان علي سعيد أنت تقال كا قرب كده وكا تقال كا هو يعني أنت ده هذا تاريخها قرمي أوراهيا قرمي تقال الذي مقدمك سوري ما أعرف إيش ما هي تيود إيش قرن كان ده شوي هاي الرجال هو حكم إذا ده موسى صوص عارف فرها أراهية وين dagaalkan ali saayid ka socda iyo kan ceelaf way ka socda ha illa tooj iyo ol habadda la joojiyo waxa ka horeeyay in loo gaaro cid faraahay Soomaa ha hey dheer ali saayid iyo dheer ceelaf way waxa leeyahay ha war furihi nabad iyo fi calaad midna ma haysaare ha uu sadiixi ba haye ha iska gar wallahi sax inaga soo jeedaa wax sax ma khayada ku raagi maayay taas ka horeeyay waayo warkeedu buu cad yahay wuu cad yahay maxamed kaani musabbihi saleeban 1994 dagaalkii iyaga hiday maantana kan iyaga hiday warintaas oo kaliya miyaan u muuqan madan meesha ku nool wallahi waa muuqatay wada qalbigi may ta qalbigi ba markaa shaqeeyay dad markaa waxa weeyaan in la suki jabiyo la suki baabiyo waxa weeyaan tobanaanka sano soo socda buu qaalay ku hayo heena maanta ka tashata idin ka idin taala waxaan xalay sadex baan nin baa wada qowaalaye iska qabta oo maantana idinka doonayeen game ku ciyaaraano shalayto muuse lagu wareejiyay maanta ma xal ka hayn baa diyaar ah sax oo bilaa buuga bal ka war marka hadaa taa yaa ilaahay abuuran madan yaa ilaahay idin abuuran idinka idin taala waxaanu bastiin way saaxadka ahi waxa weey maal dhaxanso meel ka hadlayo nigeesanayo asaasi fogaan u lahaa waranaga dadkii baa la doonayo nale loo soo noqdo marka lana door على مكايفي قال على مكايفي يا جوج ما كان ساعد الدوريسه كو ادير كان ادير روما هو كيم قال لي ها شعب كابيس بالقرنه يا حرده ابتيو نكيمك كاهوري صح ابيه يا اين كاهن لبا ولا لابا كلا دلي يا دوني يا مركا ku adeerka waa haba saa ugu qarray xabar jooge oo ka firriday isaga debal ka war ma soo kulay walay doonaya ma propaganda ma musaba kariye umar baa ku doonaya oo doonaysa inaad shido islaam oo doori samee tirtee wala si xal xariraya in nabeelnimo in daaray magaraysa wallahi waa ajaab haye umad saad nisa degan waxaan leeyahay ha wardad iyo hawl saddex iyo soddon dambe haddaad doonaysaan in baasaboor qof yar xamsanaya hindiya wax looga ururiyo ha de ku sii jira nolosha ku jirta ma ku jiraysaan hadii aad doonaysaan inaad horumartaan oo adduunka shan qaaday aad inaad ka raacdaana ha nimanka naga qaaqdha oo ku soo dareera sax halkaas waa halka way ar 2024 waxa weeye December afrikaasi waa ka tagaya xamar way Soomaaliya هاي والله ابتي او تاسا قولي ها اللي وان دارتي وان دارتي انت افريكان جوجو انان كونفورتاغو ام بس صارها وان كا دارتي انت اجنبي نبي ودنك اي حكومه يو هبرتي بك تايوان اي و ها بس فرحت لا كانت هي سمبر وش دكارو وري 44 وي كتغيان marka halka qodobka ninka odagay naga horay ka dhawaajiyay ciidamada ayaa ku sii daraya waxa la yeeday wixii ciidan diyaar u ahow ha dalkii lagu wareejiyay la doonaya ciidamada way iga tagayaan jinabiga sax ku taara chaan spy ka bannaan
كيف قرانك كدغي ان انت يرو قرانك ودغي كفسداي لكن يا عرري صح اي رحمك السلطان كدغا او برجعلا وحا حقا تغي اغا حقا وحا تغينا و تنابل وحوري انجلس بدين دين لو دن جريانن هل انت الف مريكا ما بلغ اتيق لن ميل درن دبوف واروح هو اني هورت وحش دا ما ها waxa weeyaan ila tuqraanka u dhigay taban jirka ahayd ki dhagadeeyay ayaa hawiye cunad saar wariya hawiye maayo iska daayo iska ya isaga dadka xula dibaato asan naga dhacday meesha iyadana ha in iyo xilli ay ka ayaan daran tahay buushcada jooga wariya oo markuu xilka waayay hargeysa ayo xaqaa u qarrom ka soo ku qabsaday ninkii maareeye ku qabsay ku qadimaysay meesha waxa la arag wax sheekooyinka ka maqlay waxa weeyaan qabaailkan wqooyiga meesha dadka matala kayaga la dhashay xaqa ka tagay isla wuxuu doonaa iyagaaba xiraba oo dawani kule waa pro ye boss kibu ku soo ciliya marka halkaan waa ayaan dhahayinka sidee ka mid tahay waa run magac wax qaran la yiraahdo oo Soomaaliyeed oo ma tahay in ku hiirana ma jirto laakiin wax imika iyada wuxuun daa daraw si yar ayay jeedey waa run wadan ma meesan joogno wax weeyaan xaqiiqad ka tii Soomaaliyeen tan dhan u ballan waa run waa run waxa taqsiid ixtiraaf yar aad gacanta ku haya laakiin isma dhaamaan runtii waa run laakiin meelba meel bay daartaa ma garan waa run waxa la yiraahdo dadkan lagu duulayo inagu dad heer wqooyi yabay nahay ilaahay wqooyi bii nagu beeray lixda kaas waxa weeyaan lixda kii ilaa maantana asqaalayo qaybinaya waa run wallahi waasqo kala guro abadan hayaa waxaan gacanta u galiya oo dadka maaragtay waxaan u qalmaa ee daacadda ka tahay gacanta ku dhigan ma garad hadda bul baan tahay ay ka qararayaan weeyaan saddex iyo saddex kastana ay ka hor taagnaayeen deyrim maanta man niman looga baqan ma ahayn de min meel geeyaan imi sababaha ay uga baqayaan xamar bay geeyay wey xamar yaa geeyay idinka geeyay fare waa run idinka horena u geeyay imi kana ku wada meel geeyay idinku bay hayd mar walba marka intaas ku soo koobaya reer Cali Saahid iyo reer Ceelaf weyn waxaan leeyahay furihii dagaalka ma haysaane niman baa idin haye ama de waxa weeya karta ahaada barbar la isku keeriyo ama de iska maay aad baad aftu mahadsantay ma sha Allah wallahi wa talo ايوه عاد بعد ما حصلت يا ان شاء الله تقوى دركتها marka waxaan idin leeyahay dulbaanta lagu sii socday dulbaanta ya baayada loo sii hayay xaqay ka socotaa soliya sanaag sanaag iyo togde waxaan idin leeyahay aqli waa hayda shaqay hadaba ina ka yara bar sabke sanaagna waxaan ku soo gabagabeynaya xan faarax biile ina ka hin yara ka faadhu shaqaynayo ina ka fa ina ka hin meesha dhigtayo deegaankaagi weeyaan meesha ololisa waa deegaankaagi oo lagugu diray oo gaasiya kabrid lagugu dhiibay aday ku taala aday ku taala aday ku taala wallahi inanka inankiis ayaa wadada maray ogow ogow ku saaxo ku soo toos ciise muusana waxaan leeyahay iyo xirsi cismaan cid guureysa wallahi ma jirto waxa laydiin dhiibay waad aragtaan ashahaada